wacan oo wanaagsan daawadayaal saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijka falanqaynta caalamka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan mara cadashow waa aanka bisha shanaad sanadka soo dhawaada saaxiibiyaal qodobada qaybtan aan ku ogaan doono waxaa ka mid a macluumaadyadii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay dagaalada ka soconaya magaalada khase iyo dhinaca rafax afaraangooto oo ciidamada israaiil ka tirsan ayaa khase ka dagaalamaya haddana waxaa ka awood badan xooga geeska caabinta ee falastiiniyiinta maxay tahay sababta kuuriyada waqooyi buufino qashin iyo warad ayka buuaaayueerararakourergaan agruushwuuugaya inkabadanku kr oo ciidamada dowlada ukrainaannyyydani ugu jirtaa in dagaalka ka socda magaalada aza uu sii dheeraado ma hamaas mise dhinaca israil masar askari kale ayaa laga dilay maxay dowlada masar u qarisay xogta ku saabsan askarigan oo lagu dhaawacay magaalada rafax waana maxay waxyaabaha ka caraysiiyee ehelka askarigan oo ugu dambayn lagu qanciyey in la raaligeliyo geeridiisana lala wadaagay waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeye suuragal matahay sujaaciya dagaalka inuu ku baaho xogaga xisbulla dhankooda gantaalada ay ku weerareen fariisimahay ciidamada israal ay ku leeyihiin dhinaca xadka xuutiyiinta yman weerar kale ayay geysteen cabsidu way taagan tahay maxaa guud ahaan gobolka ka cusub arrimahaaso idil ayaan qaybtan ku falankaynaya daqiiqadaha soo socda insha allah haddii aad ii ogolaato wax badan ogow oo wax badan aqri hana hilmaamin inaad joogtayso akhrinta qur-aanka kariimka maalintii ugu yaraan xitaa laba baal oo ka mid a kitaabka waad mahadsantahay soo dhawaada mar kale marue vertility center xarunta daweynta cudurrada keena dhalmala-aanta إن شاء الله واتكو دووبي لحرير تلفون دا شاشة دا كاغا بانانا بي سهل إن إهل كادا أو جوغا سوماليا كينيا سودان سودان تاكونفوري جيبوتي إماراتك إي يوكي إنا تودري كرت الله عكتا في آتكو سوغان تاي أبليكيشن بي في بلاي ستور أما ستور في أهل كادا جوغا سوماليا كينيا أي دروبابا لعكتو في زاد سهل تي بلاس ysobank banana bey waxaa kuusoo kordhiyey xawaalada tawakal hadda la soo deg oo helqiimadhimis labaatan boqolkiiba ah wargelin muhiim ah waxaa gabagaba ku dhow kaxajinta ay samaynaysay xamlada almustaqbal waxaana ka haray maalmo kooban oo keliya waxaa laguu soo duubayaa muuqaalo waalidka oo laga xajinayo iyo shahaadooyinka caddaynaya wixii faahfaahina kala xidhiir telefoonka shaashada kaaga muuqdo mahadsan iskusoo noqod wanaagsan waxaan ku hormaraynaa macluumaadka ku saabsan dalka kuuriyada waqooyi wu maanta wuxuu qaaday mid ka mida tallaabooyinka sida weyn loo hadalhayo waxaana ay warbaahinta oo idil falanqaynaysaa buufino la sheegay in kuuriyada waqooyi ay ku weerartay dhinaca iyo kuuriyada koonfureed in ka badan sagaashan buufin ayaa lagu waramayaa in loo diray dhinaca kuuriyada koonfureed tanina waa fariin kuuriyada waqooyi ay dirayso laakiin aan aragna marka hore buufinadan sida sawiradaaad ka arki karayso waa buufino aada u tira badan badankoodna waxaa la sheegay inay qashin iyo warqado aada u tira badan ay xambaarsanaayeen marka waxaa la isweydiinaya kuuriyada waqooyi ma qashinkii ayaa ku bato dhinaca kuuriyada koonfureed ayey isaga xawileysaa maadaama qashinkii isaga inta gaari lagu soo qaado aanan lagu daadin karaynin ugu yaraan xitaa dhinaca xuduudda laakiin fariinta intaas way ka weyn tahay farintan waxay ka dhigan tahay in dowladda kuuriyada waqooyi ugu yaraan ay tijaabisay nidaam difaaciidyada kuuriyada koonfureed inay ka hortagi karaan wax kasta oo dhinaca kuuriyada waqooyi ka yimaada waxaana dadka qaar oo istaraatiijiyadda falanqeeya ay taagan yihiin arrintan waxaa suuragal a kuuriyada waqooyi inay ka leedahay ujeedo ah tijaabo haddii gantaallo kale ay ku weerartay dhinaca kuuriyada koonfureed iyo sida xaalka uu noqon karayo dad badan ayaa si weyn u falanqeynaya sheekadan waxaana ay aada u qabsatay baraha bulshada sawirada qaar waxaa kasoo muuqanaya bateriyada yaryar ee ramuudka la geliyo oo la isku xiray oo sida gentaal oo kale madaxyadoodii inta la kala weeciyey qashinkaasi qeyb ka ahaa sidoo kale waxaa la isweydiiyey kuuriyada koofureed ugu yaraan suuragal mataa inay ka hortageen waxyaabahan buufinka ah kuuriyada <cours> koonfureed wasaaradeeda gaashaandhig ayaa shaaca ka qaaday inay ka hortageen ilaa iyo sagaashan ka mid a buufinadan oo ay sheegeen inay ahaayeen kuwa basaasa oo kuuriyada waqooyi adeegsanaysay lagana soo gudbiyay dhinaca iyo xadka tani marka waxay ka dhigantahay ugu yaraan kuuriyada waqooyi tijaab inay sameyso iskuna diyaarinayso dagaalka dhanaa dhinaca kuuriyada koonfureed waana hadalhaynta ugu weyn maanta marka laga hadlayo dhinaca iyo warbaahinta kuuriya wararkidoonnaa wax walba oo kasoo kordha waana weerarkii ugu horreeyey ee noociisa ah oo kuuriyada waqooyi ay ku qaaday dhinaca kuuriyada koonfureed marka dunida waxay maraysaa in qashin iyo waxyaabo kale la isku weeraro macluumaad kasta oo kasoo kordha sheekadan iyo falanqeynta ay saraakiisha dhinaca militariga ka sameeyaan waan kula wadaagi doonaa insha allah adigana aragtidaada waxaad ku reebi kartaa qeybta hoose haddii aad waxbadan soo arisa aadbaad umahadsantaay maxaa ka cusub dhinaca masar waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan in askari kale oo ka tirsanaa ciidamada dowlada masar oo dhaawac uu soo gaaray toddobaadka markii shaqaaqey ka dhacday dhinaca iyo marinka rafax in dhaawacii soo gaaray uu u geeriyooday dowlada masar laakiin waxaa lagu warramayaa sheekada askarigan ku saabsan in badan inay qalisay hay-adda xuquuqda aadanaha ee sinai layidhaahdo fadhigeeduna uu yahay magaalada london oo dalka ingiriiska ah waxay soo bandhigtay macluumaadka ku saabsan askarigan oo koo iyo labaatan sano jir ahaa inuu ka mid ahaa ciidanka masaarida ee dhinaca xadka ku sugan waxaa askariga magaciisa lagu sheegay ibraahim islaam cabdirasaaq waana askarigii labaad oo u geeriyooda iska horimaadkii dhexmara ciidamada masar iyo kuwa israaiil iska horimaadkaas oo toddobaadkan ka dhacay dhinaca xadka ee magaalada rafax laakiin sheekada cajiibkale waxay tahay in qoyska aysan sheekadan waxba kala socon qoyskan waxay sheegeen in cabdirasaaq konton maalin ay kaga hartay laba sano oo uu gudanaya shaqada waajibaadka ah ee militariga ee dowladda masar wararku waxaa intaasay ku darayaan in ibraahim islaam cabdirasaaq iyo saaxiibkiisii cabdulaahi ramadaan ay isku koox ka tirsanaayeen marka dhinaca militariga laga hadlayo maalmihii ugu dambeeye marka waxaa la sheegay in ninkan dhaawaciisa uu yaalay cisbitaalka rafax international hospital waxaana la sheegay markii dambe inuu geeriyooday laakiin laba ka mid a saraakiishii guutada ninkan uu ka tirsanaa ayaa lagu waramayaa in meydkiisa ay ku wareejiyeen qaraabadiisa oo ay geeyeen deegaanka lagu magacaabo fayuum sidoo kalena lixdii aroornimo ee xalay ayaa lagu waramayaa qoyskiisa in lagu wareejiyo meydka inkastoo markii dambe la isku dayay sida ugu dhaqsiyaha badan in aas loo sameeyo macluumaadka waxaa intaasay ku dirayaan aabaha dhalay ibraahim uu kasoo horjeestay in xitaa aas ay sameeyaan ilaa macluumaad rasmi ah loo keenayo laakiin dadkii ehelka ahaa iyo dadkii xaafadda deganaa ayaa tacsi ugu yimid ugu dambeyn tacsidii waa uu ka aqbalay maadaama gurigiisii la yimid loo soo tacsiyeeyey wuxuu is yiha ma diidi karaysid laakiin toddoba-iyo toban ka mid ah ciidamada dowladda masar ee guutadan ka tirsan ayaa lagu warramayaa inay meydka hore usoo raaceen oo aaska ay ka qayb galeen ehelka marka waxyaabaha ay sida weyn kaga caroodeen waxaa ka wa mid ah maxaa mar hole xitaa ugu yaraan dhaawiciisana lagu soo wargelin waayey maadaama dowlada masar ay qarisay sheekada ku saabsan ibraahiim oo u geeriyooday dhaawac soo gaaray sheekadan waxay kusoo beegmaysaa iyada oo todobaadkan iskorimaad uu ka dhacay dhinaca marinka rafax iskaorimaadkaasoo ciidamada isral iyo kuwa masar dhex maray sababayna in askari kamid ah ciidamadii dowlada masar uu geeriyoodo kaas oo kamid ahaa guutadii ilaalinaysa dhinaca xadka israailna waxay baahisay macluumaadka ku saabsan inay hayaan cadeymo rasmi ah oo xaqiijinaya in askarigii masaarida ee todobaadkii hore geeriyooday uu bilaabay rasaasta kadibna ay ciidamadi isral ay ka jawaabeen waa askarigii labaad oo masar looga dilay dhinaca xadka waan arki doonna wax walbaoo kasoo kordhamaxakulataaylsmuuqaalkalawadaagsaaibadad aadaad umahadsantahay yay dani ugu jirtaa in dagaalka kasocda magaaladaa uu sii dabadheeraado maxayna tahaysababtaay aaraaguutoookamicdamdraywaxguula kaga keeni layn magaalada qa arrimahaas ayaan dul istaagnaa laakiin aanku hormarno wararkii ugu dambeeyey ciidamada isral waxaalagu waraamantaina markiugu horeysay mudo kadib gantaalle ay kugaraaceen dhinaca iyo xaafada sujaaciyaxaafadan waxay ku taala bariga magaalada a waxaalagu waramaya marka dad badan in halkaas kudhinteen sidaoo kala diyaaradadagaalkaira waxay gantaalleaku garaaceenqybbadan kamimagaaadaraax oo dhinacakoonfureda dab iral afaraaata guut ayaa la xaqiijiya inay kaga sugan yihiin magaalada a iyo nawaaxigeeda shan guuto oo ka mid ah kaliya waxay ku sugayihiin xerada qaxootiga ee jabaaliya oo wqooyiga magaalada khazaah halka shan kalena la sheeg inakusugaydhinaca iyo magaalada rafax ilaa i iminkana wax guul a waa ay keenilayiin ciidamadan tirada badan marka nambarka ama tirada guutadu wax micnaah malahan falanqeyaasha dhinaca militariga waxay arintan ku tilmaameen in ciidamada israail ay awoodi waayeen ilai iminka inay gutaan waajibaadkii loo igmaday kadib markii gawaari tira badan laga gubay ciidankoodii la baabi'iyey loona ogolaan waaye inay dhanka lugta ugu yaraan xitaa ay isticmaalaan magaalada khaza baabuurta la burburiye tan iyo bilowgii dagaalka kun iyo shan boqol oo gaari ayaa lagu tilmaamayaa inay ka badan yihiin ciidamada israaiil waxaay gudahay ugaleen magaalada rafax laakiin qobaradu waxay isweydiinayaan in gudaha loo galo yacnii in magaalo gudaha loo galo wax micnaa ma keenayso laakiin arinta muhiimaddale waxay tahay xakamaynta ga gacanta lagu dhiga ee gudaha ay ciidamada isral u galayaan gawaarida gaashaaman iyo in ciidankooda xitaa suuragal ay u noqoto inay ku lugayaan halkii ay gudaha ugaleen arintaas waxaa la sheega inay aadu adag tahay ciidamada r tusaalahaan marka laga hadlayo dhinaca iyo xaafada badxanuun oo wqoyiga magaaaxigto magalada aacdamadwaay soo galeen todba bilood kahor

dagaalka magaalada khaza aan marka hore isla eegno isbedeladii ugu dambeeya ee dagaalka ka soconaya dhinaciy magaalada rafax halka la kala joogo iyo kasaaraha la gaarsiiyey ciidamada gumaysaha si gaar ahaane saacadihii lasoo dhaafay waxaana diirada saari doonaa labada dhinac wqooyiga iyo koonfurta iyo jabalia iyo raax haddii aan ku bilowno degaanka jabaliya ciidamada gumaysigu waxay iskudayeen inay dhinac bari kasoo riixaan dagaalyahnada xamaas iyo kuwa kale ee muqaawamada ee halkaa ka dagaalamaya balse dagaalyahanada falastiiniyiinta oo adeegsanaya gantaalka garbaha laga rido ee alyaasiin iyo miinada caanka ah ee shawaad lagu magacaabo ayaa burburiyey taangi kamid a kuwa israal o mirkaafo ah iyo dhowr ka mida gawaarida gaashaaman iyo gawaarida cagaf cagafta ah sidoo kale dagaalyahanada ciisediin alasam oo adeegsanaya madaafiicda hoobiyaasha ayaa carqaladeeyey in ciidamada gumaysta ay hore usoo dhaqaaqaan oo ay dhinac jabaaliya isku ballaariyaan markaan ka hadlayno jabaliya ama xerada jabaaliya waa iskudaygii saddexaad ee ciidamada gumaystuhu ay ku doonayaan inay gudaha ay ugu galaan halkaas sidoo kale maalmihiugu dambeeyey waxay halkaas kusoo daabulayeen dhowr unug oo kamid a ciidamada komandoska gaar aaansida gaarka u tababaran si ay u jabiyaan derbiga adag ee difaaca muqaawamada haddii aan halkaas uga gudubno dhacdooyinkiugu dambey dhinacawqooyi aan isla eegno dhinaca koonfureed gaar ahaan magaalada rafax marka laga hadlayo rafax ciidamada israaiil waxay halkaas ay ku soo kordhiyeen ama ay ku soo dareen unugyo kale oo dheeraada oo ka tirsan guutada afraad ciidamada halkaasi horey u joogay waxaa lagu waramayaa inay yihiin kuwo in badan la dagaalamay xoogagaiska caabinta ciidamadan cusub iyo kuwii horey halkaasi u joogayna waxaa qorshahoodu uu yahay inay dhinaca bari ay ka galaan magaalada ilaa ay ka gaaraan dhinaca galbeed ee magaalada rafax hadafka ugu weyne ciidamada gumaysiga marka waxa uu yahay sida qariirada aad ka arki kara iay gaaaan adhigan oo ah degaan dacadaalagaa ido al ganada dahinaca galbeed waaa wli kasocda oo ay diyaaradaa dagaalka rakafulinaan duqymo aan kala joogsi lahayn akaas kaga udubomrdayaaa markdraanuaabaidaayani ugu jirto in dagaalkaqao uu sii dheeraado maamas mise israaiil sida aan kusoo sheegnay warkeennii hore israiil waxay ciidamo dheeraada ay kusoo daabushay marinka rafax maraykanka iyo talaafiibna waxay hore u sheegeen in howlgalka rafax uu yahay mid kooban oo xadidan balse sida muuqata taasi waa ay beenowday haddaba yay dani ugu jirtaan marka dagaalka inuu dheeraado marka dhinaca israaiil laga fiiriyo waxay dani ugu jirtaa netanyahu oo waxa uu doonayaa inuu kusii dheeraysto muddaxireedkiisa maadaama mushkilada badan oo siyaasadeed ay ku furan yihiin sanadihii lasoo dhaafayna marka laga hadlaya gudaha israail gaar ahaan shacabka uu kala kulmay dibadbaxyo ay ku dalbanayaan inuu xukunka wareejiyo ama uu iscasilo dhinaca kale marka la eegana israaiil waxay kala kulmi doontaa khasaaro dhaqaale mid siyaasadeed iyo mid militariba haddii aan ku bilowna dhinaca siyaasada waxaa sii kordhi doona cadaadiska ugu imaanaya caalamka gaar ahaan kuwii reer galbeedka ahaa ee dulmiga ku taageeri jiray kuwaasoo qaarkood bilaabay inay aqbalaan baaqyada maxkamadda dembiyada dagaalka sheegayna inay xiri doonaan netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhiga iyo of galan haddii loo jarawaran maadaama hadda ay digniin soo saartay maxkamada sidoo kale dowladaha kale ee qaarada yurub ayaa bilaabay inay aqoonsadaan dowladii falastiin sida spain iyo norway iyo irelan taas oo dharbaaxo weyn ku noqoneysa israael maxaa yeele xamas waxayba gaartay mid ka mid a hadafyadii a kalahay dagaalka kasoconaya magaalada haza sababto ah falastiin oo la iska hilmaamay ayay soo celiyeen oo ay saaxadii caalamka kusoo dareen dad badan ha uga dhintaan inkabadanuoo ruuxa ku shaidaan laakiin waxa ugu dambeeyo loo dagaalamay waxay tahay falastin oo xor ah dhinaca militari marka laga hadlaya waxaa meesha ka bixi doona taageerada militari ee qaar kamida dalalka reer galbeedka inkastoo maraykanka marnaba uusan daaqada ka bixi doonin maxaa yeelay siidheeraanshaha dagaalka israiil waxa loo baahan doonaa gantaallo dheeraada bambooyin iyo rasaas iyo dhaqaale dalalka yurub ee taageeri jirayna iyaga ayaaba tooda u baqaya oo ka cabsi qaba duulaan uga yimaada dhinaca ruushka waa ti aan xalay idinla wadaagay in hareeraha ruushka ay ka socdaan diyaargarow ay sameynayaan dowlado badan oo naate ka tirsan midooga yurubna qayb ka ah oo saldhig militari doonaya inay sameeyaan saldhigaas oo diyaaradaha daroonka isticmaali doonaan dhinaca xamaas marka aan ka hadalno marna faaiide ayay ku qabtaa oo waxa ay kusii kasban doonaan taageerada bulshada falastiiniyiinta dhinaca kale hadii aan ka egnana waa u dhibaato oo kaydkooda hubka ayaa gabaabsi sii noqon doona maxaa yeelay inta badan hubkaa isticmaalayaan waa kuwii hore ay u diyaarsadeen haddii in badan lasii dagaalamana waxaa lagu qasbanaan doonaa in hub dheeraada loo baahdo maxaad ku darilahayd aragtidadqybtahoose kureeb aadbaad umahadsan tahay dhinaca kale haddii aan eegno maraykanka waxa uu ku dhawaaqay inay burburiyaan san kamid a diyaaradaha daron oo dhinaca badda casay xoutiyintaa ee yemen ay ku weerareen markab kargo ahaa ama xmuul ah taliska dhexe ee dowlada mareykanka ee militariga ayaa shaaciyey inay burburiyeen san ka mid diyaaradaha droniska oo tiyinta eganadaa ka maamulaan dalkaym kasoo tureen di marklaweeraray markab grega laga leeyaay sadex ka mid gantaalada kooxtintayalaeega markabku dhaceen waaanalaumysankooxatdaymweerarkaka dambeyeen halka magaalada xudayda lagu magacaabo ee galbeedka dalka yemen sida la sheegayna ay marakanka iyoinrskagantaa kugaraaceendabelysidawarbialaahldakaymsegn qoraalka kasoo baxay taliska dhexe ee dowlada maraykanka ee lagu sheegayo in san ka mid a diyaaradaha daroniskee xuutiyinta yemen ay ka hortageen ayaa abuuraya cabsi kale oo xoogan xuutiyinta dalka yemenna waxay taaganyihiin xitaa markaan waxaan dooneynaa in biyahaah ee meditranean aan weerara ka fulino

wasiirka socdaalka israel ayaa warbaahinta la hadlay waxaana shaac ka qaaday howlgalka ay ka wadaan dhinaciyo magaalada rafax in uu yahay mid si wanaagsan ku soconaya lamahuraan ah sidaas daraadeednaay sii wadi doonaan howlgalkooda sidoo kale waxaa lagu waramaya in dadka isral xoogay ku dejisay dhinaca daanta galbeed ay ku xoomeen masaajidka alaksa halkaasoo la sheegay ina xoog a ku galeen maanta saraakiil hore oo ka tirsan ciidamada israael oo shaqada gebi ahaanba isaga tagay sida major generaal gershon hakohin ayaa lagu waramayaa inuu ku dhawaaqay inay aada u adag tahay in israel guul ay kasoo hoysa dagaalka ka soconaya gudaha magaalada khaza hadalkan wuxuu jeediyay kadib markii uula hadlay jannaalka ee laba iyo tobnaad oo kasoo baxa gudaha israael حقوق <applause> إسقاب أنت أي فلسطينيين أنت نوح يشاعي إن أي وراء فليان سعدي للصورة في كبرت المامي سدين سلجة إلى هين إذا مدى إسرائيل سدوا كلنا يجوبين قارك مدة تانجية ذا دجالك فلنقين تي قيبتان وانا جنتها فلنقين تلا مدين تانكو كل مدونة نبت كليو